رحيم مانتا وحنا هلكا نجوغنا ان مدحويني هوري كونفور غالبيد احنا مرشح مدحويني ان مدن شريف حسن شيخ ادم او سي دولمي اح لوغه هور استاغي انو ادولو ان ديغانكي كونفور غالبيد او اسغا مدحوينها كا اها ان مغالديده بيدبو او مامولكا كونفور غالبيد حدا كاتاليا او سي دولمي اح اوغه هور استاغي انو اترتمو كرسيي بيشيسا انو مغالدي و اسغا اوتلناي و ماتقانا تاغو ددكيسا او عود ويديستو كرسي ويديستو ان دولميغاس ايان اسو استاغني انان ماتقانا كديدينو ان ديدنو ان شيغنو انان رالي كا اهين ان وحاد اركيسان ان دقن حمو ماشي اي كجيرتو غود اهان سوماليا شنتي سنه لا سو دافاي سو كورتاي غار اهان كونفور غالبيدنا اي تاهي ماشا دقن حمداس اي سي غار ماتقانا اوغو فافتاي ان دقن حمو ان اسغا madaxweyne abdi asiis biri aanan ka ogolaanaynin in lagu sameeyo asaga naftiisa ayaa uu maanta ku sameynaya madaxdi asaga ku horeeyay een waxa aan umad Soomaaliyeed u sheegaynaa in dhaqankaas asaga ah ay tahay in laga zuuliyo Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba waxaan umad Soomaaliyeed u sheegaynaa in dhaqan xumadaas maanta la doonayo wali hami kale oo siyaasadeed la leeyahay ee la doonayo maanta in qof noocaas ah oo deegaankiisi dhaqan xumadaas kula dhaqmaayo dadkiisi shacabkii iyo madaxdi asaga ka horeeyay wali rajay kaga jirto inuu Soomaaliya xukun ka qabto daneeynaayo wali ba xanta suuq ku jirtana ay tahay inuu gudoomiyaha golaha shacabku u tartamo waan uga digaynaa umada Soomaaliyeed inay ka fiijignaadaan arintaas qof deegaankiisi madqana qaadi waayo Soomaali ma qaadi karo arintaas ayda ah marka arin aan raali ka nahay ma ahan waxaan umada Soomaaliyeed u sheegaynaa marka in laga digtoonaado waan ka xumahay wixii ku dhacay madaxweyne Shariif Xasan waxaan leenahay in wax ku qabtay ma ahan een waana laga kaafin doonaa hadii alleen aad aad mahadsantii een bismillaahir rahmaan rahiim marka hore dhamaan umada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan umada reer Koonfur Galbeed ayaan salaamaya een salaan kadib runtii een adduunyada waa meerto maalinta meel ay joogtaa waxaan aad uga xumahay maanta inaan marqaati ka nahay hab dhaqankan aadka u foosho xun oo lagu la kacay gudoomiyihii hore baarlamaanka madaxweynihii hore state-ka oo waliba ahaa founders-kii ama dadkii saddexdii gobol sameeyay oo runtii maanta in laga hor istaagay inuu magaaladiisa gobolkiisa inuu aado isagoo ahaa musharax xiliban golaha shacabka oo waliba na ka raadsanay cod beeshiisa runtii muhiimadu ma aheyn inuu kursiga soo helo laakiin muhiimadu waxay ahayd in meesha hata inuu deegaankiisa tago in lagu hor istaago dhaqan aad u foolxun waaye dadka reer Koonfur Galbeed een runtii dhaqamada aan raali ka nahay oo aan ka aamusanahay waa dhaqamo soo jireen noqon doono oo taariikhdana noo gali doono shalay gudoomi Jawaare ayay ahayd maanta gudoomiye madaxweyne Shariif Xasan ayay joogtaa runtii qof ka mudan oo la ixtiraami laa Jawaare iyo Shariif Xasan ma jiro mana u maleynayo siyaasiin ka mugweyn oo digin mifla ay leeyihiin labadaas qofood inay jirto haddaan shalay raali ka noqono in gudoomiye Jawaare oo ahaa laba jeer gudoomiye baarlamaan in laga hor istaago inuu kursigiisa ku fadhiyo inuu u tartamo aan shib ka dhahanay maanta aan taaganahay gudoomiye hore baarlamaanka ah madaxweynaha state-ka oo saddexdaas gobol isaga soo dhisay in dadkii uu shalay fursada siiyay oo xilbana ka soo dhigay oo u ogolaaday inay tartamaan oo hore reerahoodii ay kursi ka soo doontaa inay maanta hor istaagaan runtii waa taariikh xumo hadaanay dhalinyarada ee Koonfur Galbeedna waxay noo tahay taariikh xumo aan marqaati ka nahay waxaan rajaynayaa dhaqan xumadaas maanta lagu kacay inaysan noo noqon aada dhaqmeed deegaankaas ka jirto runtii siyaasadda ama dawladnimada waxaa la isku ixtiraamaa qof walba title-ka ama darajada uu ku gaaray laakiin anaga hadaan qofkeena noo weyn ika noo yar aan hal koob u aan u wada gelino runtii dhibteeda ayay leedahay een waan ka xunnahay wax madaxweyne lagu sameeyay ma aheyn waxaad mudneed ma aheyn wax aan raali ka nahay hadaan nahay dhalinyarada siyaasiinta dadka deegaankaas ka soo jeedo oo adiga ku matalayay oo golyaasha sharci dejinta iyo golyaasha fulinta kugu matalayay runtii habraacii siyaasadda ee doorashooyinka lagu heshiiyay oo ahayd in la tixgeliyo odayaasha dhaqanka oo beelahaas ka soo jeedo xataa lama raacin waxaad ogtihiin shanta qofada meesha lagu soo qoray inaysan ku jirin malaaqii beesha Ashraaf oo aan wada naqaanay aad ayaan uga xunnahay madaxweyne Cabdi Casiis iyo dadka Koonfur Galbeedna waxaan u sheegaa inaysan dhaqan fiican oo loogu daydo aysan sameynin madaxweyne Cabdi Casiis beri ayuu noqon doonaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed wuxuuna jecel yahay in loola dhaqmo si wanaagsan wuxuu jeclaan lahaa in state-ka lagu soo dhaweeyo haddii marka ninkii shalay uu ku wareejiyay xilka isla building-kii uu dhisay sariirtii uu dhigay
xafiiskii uu qalabeeyey calankii uu meesha suray isagoo fadhiyo inuu ku dulmiyo hadduu go'aansaday runtii wax damiirka bini'aadanka iyo dadnimada ogolna maahan annaga waxaan u hadlayna ma ahan inaan Shariif Xasan maxaa kursi loo siin waayey laakiin waxaan ka xunnahay habdhaqanka deegaankaas lagu soo kordhiyey oo ah habdhaqan aad u foolxun mana u malaynaa Soomaaliya meel ay ka dhacday madaxweyne hore ama guddoomiye baarlamaan oo hore ama qof public figure ah oo state-kaas contribution ku lahaa in saan loo galo runtii micno ma sameynayso inaan wax kasta oo deegaankaas ka socdo aan raalli ka ahaano micno ma sameynayso inaan ka hadalno oon ka dhiidhino ayay muhiimaddu tahay haddaan diidi weynose qof walba meeshiisa ugu imaanaysaa siyaasiyiinta reer South West wax badan ayaan daawannay oo aan indhaha ka fiirsanay maalin kastana waxay ku imaanaysay qof ay ku imaanaysay maanta Shariif Xasan ay joogtaa waxaa laga yaabaa dad badan oona fiirsanaya maanta inay la yaabinin waxaan u hadlayno waxaan u hadlaynaa inaan markhaati aan idinkaga dhigano inaan shalay Shariif Xasan garab taagneyn daraadna guddoomi Jawaare ayaan garab taagneyn maalin hore guddoomi Muslaan garab taagneyn berina lafta gareen ayaan garab taagnaan doonaa isagoo sidaas oo kale dhaqankiisa qof qaatay rabo inuu ku fuliyo marka dadku waxaan uga digaynaa dhaqamada foosha xun oo dadka deegaanka la barayo in laga digtoonaado deegaankaas duruufo aad u badan ayaa ka taagan amni xuma ugu horeyso degmada Diinsoor waad ogtihiin abaar ayaa ka jirto haddii marka dadkii contribution deegaankaas gelin lahaa dadkii siyaasiyan deegaankaas difaaci lahaa dadkii u hadli lahaa dadkii waxtarka u ahaa deegaanka laga hor istaagay inay kuraastii golyaasha dadka ay soo galaan deegaankii ama talaayo waayay dadkii la hor istaagay ma ahan kaliya guddoomi Shariif Xasan ma ahan dad badan ayaa la hor istaagay oo hal door ahaa dad badan ayaa la hor istaagay oo deegaankaas mudnaa inay matalaan dadka deegaankaas mustaqbalkooda iyo aayahooda dad gaar ah inta loo dhiibay ayaa waxaa lagu aansaday in siyaasadda Soomaaliya is saaxadba laga saaro laakiin insha Allah ma dhici doonto anaga ayaa taagan waana noolnahay siyaasadda haddii laga saaro ama xilbaan la waayo ma ahan in siyaasaddii laga baxay madaxweyne Shariif Xasan madaxweynuhu u taagan yahay ilaahay ayaa og inuu ku guuleysan doono waana aaminsanahay inuu kartideeda leeyahay uu ku guuleysan karo laakiin state-ka dadka hadda maanta joogo oo raalli ka ah wax kasta oo madaxweyne Cabdiraxiis sameynayo xataa qof qabto aan lahayn war haddii la heli waayey dadkiisa inay la hadlaan reerkiisa la hadlaan ma waxaa la heli waayey dadka gobolka Baay ka soo jeedo Cabdiraxiis waa reer gobolka Baay inay la hadlaan ma la heli waayey war odayaashii dhaqanka baa la hadli waayey war siyaasiyiinta saaxiibadiisa Cabdiraxiis ma waxay garan waa inay dhahaan odayaashii ka horeeyay oo deegaankaas joogay ka xishoo may ka sii waayeen walaalayaal Ilaahay laga cabsado aniga muhiimadeedu waxay tahay daan is ixtiraami weyno oo la isku ixtiraami waayo dowladnimada iyo systemka aan jiro in qofba meesha uu joogo lagu ixtiraami waayo taariikhda Soomaaliya meel xun ayaan ka gelinaa dadka aan rabno inaan wax la qaybsano lama qaybsan doono galmudug ayaad ogtihiin oo Hirshabeelle ayaad ogtihiin dad kale aragti duwan kale mabaadii ah ayaa soo wada galay iyagoo isku ixtiraamay qof walba positionkiisa iyo wuxuu qaban karo laakiin anaga haddaan shaqadeena ay ku dhamaato aniga waxaan rabaa inay Xaniifa sameysaa Sanatar Xuseen walaalkay aniga isku xisbinima nihin laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay qof potential candidate ah haddaan Xuseen aan ku tixgelin waayo aragtidiisa iyo qofku yahay walaalayaal oo seen loo shaqeynaya anaga haddaan dhahno isku aragti waa inaan noqonaa isku siyaasad waa inaan intay ku shaqeysaa waaye madaxweyne Cabdiraxiis waan ka xunnay waxaa sameynaysid taariikh fiican sameynaysid waxaana ka rajaynayaa inaad qaladaadkaada aad saxdid waqti aad wali haysataa hadaa laakiin aad sii xuweysid ogow dhalinyarada kaa dambeyso beri aad wadadaan aad u furtay ma rajaynayaa horta dhaqanka inuu noo dhaqan galo ma rajaynayaa laakiin dhaqanka aad sameysay waa dhaqan aad u foolxun qofna ma jecla ani maanta wasiir aan ahay hadaan beri wasiir hore aan noqdo waxaan jeclahay nabad inaan deegaankayga iyo meesha aan ku noolahay aan ugu noolaado wasiirada iga horeyn waa ixtiraamaa laakiin haddii ay saas dhici weyso qofna ma helaayo sida uu rabo siyaasadu waa meerto 8 bilood ayaa kuu dhiman walaalow waxaa ka tagtaa meesha aad ku noolaan lahayd dadka aad la noolaan lahayd weji ka tag ilaahayna ka cabso dhammaan dadka reer Koonfur Galbeedna waxaad raali ka tihiin way idinku imaanaysaa dad badan aad ku timid oo guryahooda ugu tagtay inta dhiman waan hubaa inay u tagi doonto intaysan idin tagin Cabdiraxiis waa hal qof waa hal muwaadin hal shaqsi ma ahan inaan wax kasta uu sameeyo aan dhahno aan ka cabsano fulinimada meel kuma geyso inaad dulmi kasta aad raali ka ahaatinna aday kuu keenaysaa beri waa maasantiin.